dadkan naafada ay ku dhaqan magaalada Johar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ka cabanaya sad burshi ay sheegeen in lagu sameeyo dadkan naafada iyagoo sheegay in aan waxba laga siin saamiga ay ku lahayeen deeqaha gargaarka binaadnimo ee la gaarsiyo deegaanadaasi wariyaha Abdirahmaan Xuseen ayaa warkan ka soo diray degmada Johar dadkan naafada ay ku nool magaalada Johar ee caasimadda dawladda Hirshabeelle ayaa waxa ay ka hadleen musuqmaasuqna ay ku tilmaameen deeq mucaawinaha oo maalmihii ayna soo dhaafnay laga qaybinayay qayb ka mid ah magaalada Johar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle waxayna sheegeen deeq mucaawinaha ugu talagaleen gudiga gurmadka abaaraha dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo la keenay magaalada Johar in musuqmaasuq lagu sameeyay iyagoo na qaybti lagu talagalay hadda lagu iibinayo magaalada Johar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle waa sida warbaahinta ay u sheegeen runtii waxaan ka andacoonaynaa maaragtay maalin hore maxaa la jiray muuqaalo anaga aan leenahay ayaa la dhigay maaragtay shaashadaha caalamka muuqaaladaasni oo lagu cadeynayo maaragtay anaga macaawina noola siiyey anaga waxaan qiraynaa anagoo AGC indhoola oo gobolka Shabeelada dhex degan naafadii guud oo gobolka Shabeelada dhex anagoo ah inaan cid waxna siisa aynan jirin anagoo saan oo kale meel u tuuran laami ah inta maaragtay nala wacay guryaheena nalaga wacay ayaana liiris waxnima soo dheenta markii aan meel laami iska fafadhina oo badar sugayna lahayna anagoo badar sugayna oo waxba aynan haynina kaamera nalaga qaatay markaan dhahnay war kaamiradan maxay tahay nagu socoto kaamera waxay markhaati u tahay qofku markii wax la siiyay in la sawiraa la isku ogaayay cidna la hadasha ma jirin laba maalmood kadibna waxaan maqalnay in maaragtay annaga waxna la siiyay annaga cid waxna gaarsiisa ma jirto raashinka annaga noo lagu talagalay magaalada Johar lagu kala iibsanayo 250 kun la kala siisanayaa wax cad oo macruuf la dal jamiic waay oo ummad oo dhan ay og tahay waxa la qarqarinaya ma aha nimankii hawsha loo dhiibayaana saas wax u maamulay nimanku u dhiibtan in raalli uga yihiin aan u aragnaaba haddiiba maaragta annagana maaragta iyaga u cabanay ee aan u tagnay waxaan leeyahay un cadeynaa waxaa nagu jiifa maamulka labada isku darsoonka Hirshabeelle madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo ka mas-uul ee baarlamaanka intaba gubernatoraan leeyahay anoo cidna waxba u qarinayn nin walba kursigiisa ayaan ku tilmaamayaa komisaariyaha oo yiri biyaha lagu furo annaa cid walb diirkan ka qaadayaa cidna wax u qarin maayo nin muwaadanaan nahay naafana ah waxaan caddaynayaa ha ka waantoobeen qolada ganacsiga ah ee ganacsatada ee loo xilsaaray guddiga abaarahana ha ka waantoobaano ubadkooda ha u naxaano annagana ma soo gaaray sida saaxiibada iga horreeya sheegeen waxaa na soo gaaray ilaahay abuurta mare annagoo meel fadhina sawirna laga qaatay nafartaas uu yeera fartaasaa nasiib dhexe nasiib dhexe xun aad aad weyn waay waxaan u sheegaynaa adduun waxaan u sheegaynaa madaxda waxaan u sheegaynaa dhibaatada dhacay oo kalaata wax ka xumay soomaali intaas ayaan kusoo gooyaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saxaan u nahay naafo guud riyaan iyo camo waxna la sii ma jirto habeenaana la wacayaa la yiri 200 oo jiis soo diyaaray gudoomiyaha camaha saasaa la yiri 200 camo soo diyaaray subaxnimona imaada ninkii subaxdii imaa waayna meeshaas ku qaday dadkii oo isku masaakiinay waxba haashinin suco karin xataa wax iska bixi kara ay jirin ayaa wax bajaaj lagu soo qaado iyo wax gaari lagu soo qaado iyo wax lasoo xumbaar ayay noqotay ayaa meeshaas la keenay markii la keenayna wax wareeyi ma jirto qoraxdii ay taagnaayeen ilaa 9 saac maalmihii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa jiray kaalmo bini'aadnimo oo la gaarsiinayay qaybo ka mid ah dadka abaaruhu ay ku haystaan ee ku nool magaalada Johar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo dadka naafada ay ku nool magaalada Johar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle ay sheegeen inaysan jirin wax gurmad ay ka heleen gurmadka abaaraha dawlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii ayna soo dhaafnay gurmad ka waday deegaanada dawlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV-ga caalamiga Kalsan magaalada Johar.